wasaaraha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in xukuumadiisu ay ambaqaadi doonto wadahadalada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland isla markaana aysan u kala hari doonin ra'iisul wasaaraha Qeyre ayaa sheegay in dalka hooydal uu u baahan yahay dib u heshiisiin la isku keenayo dhamaan shacabka Soomaaliyeed maadaama dhibaatooyin badan ay kala tirsanayaan shacabka dhexdiisa arinka Soomaaliland iyo Soomaaliya dalka dhan ayaa dib u heshiisiin u baahan Soomaaliland waa dowladayn qayb ka ah waligoodna ka ahaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waqtiga burburkan runtii aan ku birnay wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan in wada hadalladii iyo hawlihii nabadeynta dib looga shaqeeyo waa qayb ka mid ah aan baarlamaanka ka sheegay ajendaha xukuumadeeda iyo ajendaha madaxweynaha oo dhowr mar ka hadlay hadafka madaxweynaha ee dalka ku hoggaamiyo waana howl aan haddii Ilaahay iraado rajaynayna inaan wax ka qabanno dhanka kale ra'iisul wasaare Qeyre ayaa sheegay waxyaabaha ay ula hortagi doonaan shirka London ka dhici doona afaafka hore ee bishan soo socota ee May ay tahay in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta ka saaran xagga hubka ahi si aan u sugno yiri amnigeena shirka London in cunuqabateynta laga qaado diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqeyno waan bilownay ka hadalkeeda aniga madaxweynuhu si amniga Soomaaliya loo qabtana aad ayay muhiim u tahay in cunuqabateynta in laga qabto Ramadaanka iyo qaraxyada sidaan hore u sheegay hadii Ilaahay ilaahdo waxaan aad ugu mashquulsanahay inaan arrimaha nabadgelyada wax ka qaban doono hadii Ilaahay ilaahdo aanan halkan ka sheegi doonin qaababkiisa aan qaban doono aan saddex inay dadka Soomaaliyeed u dhib yaraysay iyaga laftooda socodkooda waa qayb ka mid ah shaqooyinka aan rabno inay aan dowladda wax ka qabato laakiin waqti qaadan doonta dhowr jeer ee hore ayaa dowladda Soomaaliya ay dalbatay in laga qaado cunuqabateynta ka saaran xagga hubka ahi balse dalbaadkaasi ayaa noqday hal bacad lagu lis Dadkaygi, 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 dadkaygi